الرحمن الرحيم مدحضة هل كان فريدو ووزارة دا ورفا فينتا إيو صحافة دا إيو علومة دا إيو أصحاب تكالي إيه هل كان كسو قيب قلي حفلة دا آدي وماسيهين وانا سلامي إنا سلام عليكم ورحمة الله وبركاته مركة وري مركة حكتا أنا قا عبد العزيز وحان أم لينا مركي لغر والد كي توسكو ودالي qofka labaad oo markii la tacsiinay loo soo tacsiinay ayaa kamid aha saas darteed tacsidiisa ku dheeraan maayo dadka lagu tacsiinay ayaan ku jira waxaa jirto Cabdicaziz iyo anaga go'aanan gaarnay iyo heshiis naga dhexeeya jirto go'aanka naga dhexeeyay iyo balantaan isku ogeyn waxaa waaye in aanan dhimashada yeelin oo aan diidno macnaheedu maxaa waay waxaa jirtay maanso uu ustaad Cali Sheekh Abubakar tiriyay oo dhimashada hayeelina la dhihi jiray macnaheeda in qofkiyo nool oo ajashiisu aysan dhammaanin oo adduunyada joogo oo laga rabo inuu adduunyadi shaqeeyo oo qiyaamihii u shaqeeyo la rabo inaa inta la caburiyo oo fikirkiisa la daboolo oo uu waxa saxa ahna sax u aqoonin waxa qaladka ahna qalad u aqoonin oo saxna sax dhihi karin qaladkana qalad dhihi karin in aanan yeelin oo waxaasi aan meel iska dhigno oo anagoo noolon nafteena nagu jirta wili aanan dhimasho qaadanin oo dunida zaaid iyo korsaar aanan ku naqanin balan saas ahaan naga dhexeysay saas darteed qofka marka ay tiisa go'do ilaahay xaggiisa ay ka dhamaato uma arkeen dhimashay waxaan dhimasho u arkeen qofkiyo nool oonan saxda saxna dhihi karin qaladkana qalad dhihi karin taasaan u arkeen saas darteed Cabdicaziz oo iga hormaray oo kaliya oo TCA dhamaatay haddana anaga balantii wili waa ku taaganahoo dhimasho yeeli mayno oo ma rabna dhimasho anaga oo nool oo aanan cimrigeena iyo ajasheena ina go'in taa Cabdicaziz dhimashadiisan ka leahay tan kale saxaafadda ama saxafiga soomaaliga ah yaan u sheegaynaa waxa waaye saxafiga soomaaliga ahee maanta joogo laba waddo oo hal natiijo lahaa u furan kaliya miduu rabo isaga ha qaado waaye labada waddo waxa waaye wixii saxa inuu sax dhahaa qaladkana oo qalad dhahaa mid waayo oo tan wanaagsan waayo oo tan Cabdicaziz ku dhinta waayo tan kalena waxa waaye inuu ka aamusa oo isagoo ka aamusan hadana dhintaa markasta dhimashadu way imaanay ciida laakiin waxa macno kala duwaya dadka qofka dhimashadiisa macno u kala yeelay waxa waaye marka uu joogo runta ma dhisheegi jira waaye mise ma sheegi jirin waxyaabaha aad waxaas ku xaqiiqsan kartaan waxaa ka mid ah Cabdicaziz markuu dhintay kooxdii dishay waxay sheegtay inay hebel ugu aareen hebelkaas warkiisa waxaa ka mid ahay saxafi kasto Soomaaliya waxaa noogu qoran inaan dilno oo dhimashada aan keenay malakamoodkan hin moogi waxaa noogu qoran inaan dilna marka adiga mid aad ku qoranay dila dhimasho way ku qoran tahay tii saxda heeda ku qoran markasta ku dhimanaysay kasoo ka hees ku dhimanayno runta run ka sheeg beentana been ka sheeg been waaye dhitan kana run waaye dhitan saan rabnaa bikidi saxaafaddu markay labadaas wada wada kamida ayaa u raacsan labada wadan halkaas natiijo leedahay markasta waa dhimanaysa taata waaye hadal badan la sheegay culimadana ay sheegtay warbaahintuna ay sheegtay dhibaatada ka jirta magaalada waa run oo dhib weyna ka jira magaalada oo isku qabaan mas-uuliyiinta ama saraakiisha ilaalada wato iyo waddada cariiriga ah oo ay maraan maxaa la yiraahdaa dhalinyarada ku xoogsanaysa mooto bajaajta ku xoogsanaysa iyo dadka ay wadaan arrintaasi maxaa la yiraahdaa dadka dhalinyarada mooto bajaajta ku shaqeysto ku xoogsato xaq ay u leeyihiin waddada inay maraan mas-uulka wadda jaam ah soo gaara oo daba socod oo ku yimaada wadda jaam ah waxaa xaq loogu leeyahay inuu ilaaliyo xaqa wada marista oo muwaadinka shaqeysanayay waddada maraayay inuu daba socdo hadduu ka daba yimaado oo uusan ku qasbin in waddada uusan ku qasbin inuu ka hor wareego uusan ku qasbin oo markaa hoon xabad uusan uga dhigin haddii asigoo socdo ay ka daba yimaadaan dhalinyarada shaqeysanaysana waxaa lagu leeyahay in uusan reebin oo iga hir amba iga hor wareeg uusan dadka ku dhibaateyn marna iga hir uusan ku dhibaateyn suuragal maaha in marna qofka muwaadinka lagu dhibaateeyo iga har marna iga hor wareeg lagu dhibaateeyaa arintaasi askarta iyo ilaalada mas-uuliyiinta marka hore waxaan u sheegaynaa in
qofka aad ilaalinaysaan oo madaxda ah cid aad u ilaalinaysaan waa bulshada ka ilaalimaysiin qofka aad u ilaalinaysaa qofka madaxda ah hadaa dhibaato gaarsiisid dhibaatadaasi waa lagu ciqaaba waana lagu maxkamadeeyna masuuliyadda iyo dhibka aad geysataan aad maree iyadoo cid kula marin taamida askarta ilaalinaysa iyo dadka madaxda ilaalinaysa waa tan kale oo iyadana muhiimka ah waxa waaye masuulka ama maxaa la yiraahdaa sargaalka la ilaalinayo waa inuu ogaadaa asagana inuu mas-uuliyadda qayb ka leeyahay nooca iyo macnaha uu soomaalida iyo dowladnimada u leeyahay waxaa ka turjumaya qofka ilaalinayo qofkaas hadduu dadka dhibaayo macnaheeda asaga naftigiisa dhibka wadaa zaa'iduna ku yahay waayo sharcigana wuu qabanaa si la mid a kan askariga ah oo dhibka geysta u qabanaa taataa waaye waa jiraan dad loo soo xiray dhibaatooyinkii maalmihii lasoo dhaafay dhibkii dhacay labada kiiso iska daba dambeysay rag dadkii sameeyey oo loo soo xiray waxaa gacanta ku haya xafiiska xayraalinta waxaana la marsiin doonaa markii la hubiyo kadib cidda ay ku caddaatay inuu dhibkaasi geystay ciqaabta ay ula kulmo markaasi sharciga ka heli doonaa hadduu ilaahay yidhaahdo aada iyo aada u mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullah